waxa magaalada uu dhawayn xarunta gobolka Daad-madheedh ka qabsobay subax lagu taageerayo xulka gobolka Daad-madheedh oo ciyaartii galabta goolka gaaray iyagoo xulka gobolka Suulka ka badiyay 4-0 hadaba dadweynaha ku dhaqan magaalada uu dhawayn xarunta gobolka Daad-madheedh ayaa sameeyay subax ballaaran ay ku taageerayaan xulka gobolka Daad-madheedh iyagoo socod lug ah ku mariyay jidadka magaalada geesta kalena ku dhawaaqay halku dhugyo ay ku taageerayaan xulka gobolka Daad-madheedh dhalinyarada gobolka Cuqaasha haweenweynaha gobolka Daad-madheedh oo Saab TV la hadlay ayaa hambalyo u diray xulka gobolka Daad-madheedh maanta waa farxad oo maalin farxadeed waxaan hambalyo boogaadin aan la soo koobi karayn oo farxad ku dhahantay u diraya xulka gobolkayga Daad-madheedh ee maanta guusha la yaab kale ka keenay stadium Hargeysa ka keenay ciyaarii gobolada Soomaaliland koobkayn ku soconaa inaynu qaadno hadaalina hambalyo waan ku farxsanahay markii ugu horeysay waan halkaan imaado inaan la kulmay guusha Daad-madheedh insha Allah inay qaadan koobka Soomaaliland oo inay qaadan rajaynaa insha Allah Allahu Akbar Daad-madheedh guul koobka guul koobka aad xargi aad weyn ha u soo hoydo aad iyo aad baan kooxda Daad-madheedh u hambalyeynayaa koobkana u soo hooyo gobolka Daad-madheedh anigoo ah maanta aan farxadeeda la koobi karayn kuna faraxsan guusha ay soo heshay Daad-madheedh ilaahay iidankii ciyaaraha dambe harayna waxaan u rajaynaynaa inay koobka qaado sanadka maanta Daad-madheedh ood weyna guul Daad-madheedh ood weyna guul aniga ah hablidii Daad-madheedh waxaan leeyahay kooxdayadu maanta si qurux badan bay u guuleysatay horena u guuleysatay dubna waxaan leeyahay waa guuleysanayaan ragga kalena waxaan leeyahay anigu soo saqa jaamina Allahu Akbar waxaan halkan uga hambalyeynayaa libaaxyada ciyaartayda guuleystayaasha gobolka Daad-madheedh waxaan leeyahay koobka soo qaada waanu idin garab taagannahay waanu idin hambalyeynaynaa maan raxin annagoo ah dadweynaha reer Daad-madheedh waxa maanta aanu hambalyo iyo boogaadin hawada u maranaynaa ciyaartooyada muga iyo miisaan kale ee gobolka Daad-madheedh u ciyaara taas aanu leenahay hambalyo kor Allah idin yeelo baanu leenahay waxaan halkan hambalyo kal iyo laabo uga dirayaa dhalinyarada gobolka Daad-madheedh maxaan ku dhahdayay in maamulka gobolka Daad-madheedh runtii dhalinyarada gobolka u ciyaaraysay maanta stadionka Hargeysa waxay ka muujiyeen wacdaro aan laba soo koobi karayn waxaan hambalyo u diraynaa dhalinyarada ciyaaraha gobolka Daad-madheedh waxaan leenahay guul halka waxaan hambalyo ballaaran oo la koobi karin ugu dirayaa xulka gobolka Daad-madheedh waxaan leeyahay hadalkii maayarku uu rumoobay waxaan leeyahay ku qus qaata maanta halkan waxaan aad iyo aad hambalyo iyo boqad u dirayaa xulka gobolka Daad-madheedh oo maanta si aanan filayn u guulaystay annagoo ku rajeynaya markasta inuu Daad-madheedh noqdo gobol guuleysta laakiin maanta shacabweynaha ku dhul magaalada Oodweyne ee dareenkoodu aad iyo aad u kacsan yahay waxaan leenahay guul markasta ee Daad-madheedh fi qulubina maanta geerayaasha gobolka Daad-madheedh meel kasta oo adduunka ka joogan dunida dacaladeedo dal iyo dabadba waxaan leeyahay hambalyo guul baan leeyahay taageerayaasha xamaasada maanta gobolka ka dhacay iyo jawigiisana maanta daawan doontaan oo ma caawin insha Allah aad baan idin wada salaamayaa wa maxamed axmed cawil maxamed joker wararka telefishinka caalamiga ah magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daad-madheedh